خالد محمود تمع حقي يكو حيقينكا بيراها حسب معارضك وداني وهل كان اوه هوتيل كدالة وقوه رميي سي بي تي في ايا كهالي حالدة بيراها سومالي لان اشاقو كو ايدي وزيركا بيراها سومالي لان انو كقابيي هارو مارينتا وزاردي بيراها اللو ديباي خالد او كهالي عرمها سي عرمك هلي وكانو دور قضب او وزيركا بيرو او كهالي لكن سيئات حقيقة دو قدروكسان مركر هنا aniga oo ah xogeyaha beeraha xisbiga wadani ahana gudoomiyihii ururka wacyigelinta beeraleyda Soomaaliland oo runtii goobjoog u ahaa xaqiiqooyin badan fidiyeyna ama fuliyeyna wacyigelino kala duwan oo noo fulinay beeralayaasha iyo waxa weeye beeraleyda kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee waxaan halkan kaga hadlayaa bal qodobo uu wasiirku sheegay oo runtii waxa weeye ummada ma jira habaabinaya نمبر 1 waxaan ka hadlayaa horta wasaaradda beeruhu waxay miisaaniyadda dawladda dhexe ku leedahay shan mashruuc oo sanadle ah shanta mashruuc oo ay ku kacdo miisaaniyadan 1 milyan iyo 700 kun oo doorasho sanadkii shantii sano ee uu madaxweyne Muuse Bixi xilka hayeena ay ku kaceen 3 milyan 400 iyo 100 kun oo dollar shanta mashruuc waxa ugu magacweyn mashruuca wajale oo dweyne iyo beer ee run ahaantii mashruucaasi waa mashruuc sanadle ah oo ku jira miisaaniyadda dawladda dhexe uguna jira wasaaradda horumarinta beeraha ee waxa xusid mudan mashruucaasi inuu fulay shantii sano ee xukuumadda Muuse joogtay hal mar oo ahayd 2018kii markaana fashilkii naga soo gaaray aynu ogeyn oo mashruucda wajale haaxi oo ood weyn ah iyo beer oo bariga burca saddexda mashruucba ee la galiyay lacag sanadle ah oo 300 kun oo dollar sanad kaliyana ay fusho intii xukuumadda Muuse jirtay waa ayan daro aad u weyn weeyaan ee miisaaniyadaasina bal halkay ku dhacday iyo halkay martay waxaan uga fadhinaa inay cadeeyso wasaaradda horumarinta beeruhu ee mashruucda aan ka hadlayno ee beer iyo runtii waxa weeye wajaliyo haaxi sanadkii ay fushay 2018kii waxa xusid mudan in wasaaraddu ay u maamushay hab aan wanaagsanayn isla markaana uu inaga soo gaaray khasaare maaliyadeed oo aad u badan oo 310 kun dollar meelihii la galiyay ay ka soo baxeen 80 kiish waxaan ka badnayn taas wasiirku malaa ma oga oo uu ka dambeeyay waan u sheegaynaa horta in arrintaasi jirto mashruucdaasina aanay fulin 4 sano ee dambe marka laga reebo 2018kii mashruuc kale oo badan baa iyaguna jirta oo runtii aan ka xusi karo mashruuca cilmi baarista beeraha waxaad ogtihiin in la sameeyay hay'ad la yiraahdo hay'adda cilmi baarista beeraha sida oo kale waxaa jirta qayb wasaaradda kamida ama mashruuc loo yaqaano mashruuca cilmi baarista beeraha oo isaguna ku kacay miisaaniyadda 310 kun oo doorasho sanadkii labada mashruuc waa laba mashruuc oo isku mid ah midna wasaaradda isku koobtay midna waxa weeye madaxweynu gaar buu uga saaro hay'ad buu ka dhigay halkaasina waxa muuqatay in lagu xalaalshanayo oo lagu lunsanayo waxa weeye xoolaha ummadan lahayd mashruucda la lunsaday marka aynu ka nimaadno qodobka labaad ee wasiirku ka dhawaajiyay waxa weeyaan in wasiirku furi doono schoolis vocational training schoolis ah oo beeraha loogu talagalay wasiir waxaan kuu sheegaynaa kuwii hore jirayba waxba lagama qaba iskuulkii Aburin Research Center xaguu ku dambeeyey ma la isweydiiyey iskuulkaasi totally wuu istaagay ma shaqeeyo iskuulkii beer ku yaalay ee bariga burco 7 bilood oo bilaamishahara oo macallimiintu ka maqnayd kadib bishii koowaad ba hadda loo sii daayay wax yar 7 bilood oo gaab uu ku jiray iskuulkaasi marka wasiirku waxyaabaha uu xusay waxaa ka mid ah inuu furi doono vocational training schools beeraha oo carabsiiyo cadaadle iyo beer iyo dayaxa uu ka furi doono wasiirka waxaan u leenahay intaanad iskuullo kala furin Aburin Research Center ka wardoon halkuu ku dambeeyey waxaynu ogsoonahay iskuulkaasi waa iskuulka ugu weyn ee cilmi baarista beeraha Soomaaliland iskuulkaasi wuxuu ku dhow yahay inuu xidhmo iminkana xoolo dhaqatada iyo reer guuraaga ayaa waxa weeye u soo xoolahooda keena anagu waxaan war ku haynaa hal seed bank baa jiray dalkeena wax la sheego seed bankaasina wuxuu ahaa seed bank ku yaala Gabiley seed bankii Gabiley ku yaalayna almost khadku ka baxay ma shaqeeyo anagu ma garanayno meel uu cadaadli seed bankeedu ku yaalo ma garanayno meel uu waxa weeye dayaxa ku yaalo ka hargeysa xataa wasaaradda beeraha dad booqataan waxaad arkaysaan shelfis yaryar oo ay ku jiraan dhalooyin iyo quraarado ay ku jiraan seeds tayadoodu aanay fiicnayn oo runtii waxa weeye ay bahala ku dhasheen oo waxa weeye 17 sano meesha ku jiray marka ma hayno waxa weeye seed bank tayaysan oo tayadii iyo standardkii seed banknimo leh wasiirku waxa uu sheegay degmo kasta waxaanu siinaa buuri qodaal iyo cagafyo sanad kastana waanu qaybinaa dhammaan dadkeen waxay og yihiin waddankeena inay ka jirto baahi
runtii waxa weeye qalab beereed la'aan inaan qalab beereed dalkeena oolin cagafyada wasiirku sheegayuu leeyahay waanu bixinaa ma yaalaan meel kale iska day wasaaradda beeraha laga dhaxlin dhaxdeeda marka wasaaradda beeruhu ma fuliso wax qodala oo iyadu waxa weeye budgetkii miisaaniyadda dawladda dhexe ugu jira hay'adda FAO ee cuntada iyo beeraha adduunka oo runtii waxa weeye qodalo wanaagsan u qaybisa beeraleyda una sii marisa wasaaradda beeraha oo runtii waxa weeye wasaaradda beeruna ay u gudbiso isduwayaasheeda isduwayaashuna ay u gudbiyaan marka xirtuulooyinka waxaan halkan uga soo jeedinaynaa qodaladaasi inaanay u dhicin si feera oo cadaalada in waxa weeye gacmo dhexe ay ku dhex jiraan in waxa weeye tuulooyinka xirtuulayaasha iyo waxa weeye isduwayaashu ay meelo kale mariyaan qaarkood waxa weeye la iibiyo oo aan beeraleyda si toos ah loo gaarsiin si aynu dalkan waxa weeye hormuud uga noqono wax soo saarkiisa waa inaynu si feera oo cadaalada saacadaha qodaalka ah beeraleyda u baahan aynu si toos ah waxa weeye u gaarsiinaa in wasaaradda uu yaalo record fiican ama statistics iyo waxa weeye xog fiican oo ah xogtii beeraleyda ama haddaynu nidhaahno ciidda iyo soilka wadankeena degmooyinka ciidahooda kala duwan degmo kasta ciidahay waxa weeye ku caanka tahay wax soo saarka suitable-ka kuwa ee laga beeri karo waxaasoo dhan inay xogtaasi wasaaradda taalo waxaa kale oo wasiirku sheegay in wax soo saarkii la sameeyey xogteedii oo dhammaystiran ay wasaaradda taalo waxaa kaloo sheegay afartankii sane ugu dambeeyey inaynu hayno xogtii meteorologicalka ama weather dhaatadii ama xogtii runtii waxa weeye saadaasha hawada waxaanu leenahay wasiir xafiiska kaasoo horjeeda statisticska malaakama warhaysidee bal ka war doono xogta taale soo ogow annagu waxaanu ognahay national statisticskii qaranka ee sanadkan lasoo bandhigay in wasaaradda beeraha ay ugu jireen 200 oo keliya one page xataa ma dhammaystirna ma hayno dalkan ma taalo xog beeraha oo saxa waana la qariyaa sababta loo qariyaana waxa weeyaan si feeraanay u dhicin wasaaradda aniga tegey anigaygan idin la hadlaya wasaaradda waan tegey wheat value chain analysis mawduucaasoon ka qorayay buug ayaan statistics iyo dhaata u doontay wax dhaata oo wasaaradda iyo xog yaala gabi ahaanba ma jirto diirku waxa uu ka hadlay waxaan loo yaqaano greenhouses-ka waa guryaha cagaaran ama guryaha xidhan ee beeraha wax soo saarka beeraha lagu xoojiyo in halka greenhouse uu soo saaro $6,000 wasiir waxaanu leenahay wasiir ma ogtahay halkii greenhouse ee wasaaradda ku yaalay inuu dayac aawadii waxa weeye meesha uga baxayo bal intaanad cid kale ku dhaleelin in greenhouses la sameeyo wasiir wasaaraddaada gudaheeda halka greenhouse demonstration farmkee ku yaala ka wardoon sida uu yahay ummadana waanu soo bandhigi doonaa waxa kale oo uu sheegayaa wasaaraddu waxay leedahay gunno la yiraahdo gunnada bilicda wasaaradda hadday noqoto xarunta saadaasha hawada qof waliba wuu garanayaa sida ay tahay maanta haddaad soo aragtay waxaad moodaa meel laga guuray oon cidiba joogin lama jaan qaadi karno xarumaha standardka ee weather stationska adduunka ku yaala wasaaraddu bilicda wasaaradda wasiirku ha hagaajiyo xisbiga wadani waxa uu beeraleyda somaliland u soo jeedinayaa maadaama ay soo dhowdahay waqtigii guga ama 2020 March sidii ilaahay looga bartayna aynu ka rajaynayno inuu raxmaddu inoo da'do waxaanu u soo jeedinaynaa in dadku ay wax beertaan axmed maxamuud ibraahim boqorre cba tv burco واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات تم بات كوش بنكرتها